طبعاً القيبتن وقيبتن لبعض وركي وعلى دين عدونا سيادة دوني دون عالم كحوقها يودونا سيادة كوه وين يكون قد ما يه آن كبلا بطاوة دشنا قيمها لوطوية توانكي بشي يمي لبطن لبطن يكوه حرشينا يقيبتو غري إنات كدعواتين ورر يحوقي ووينا قرهم تاريخ السوريا الكمريك كتاقيري ديسة يتطبعتن يصدح ديسان يقود ما يه مدحوين ياشي لما انتو تاقيري هورقالة إسرائيل يكالي دودوانا هورقالة ديوان سو كوبني aya qaybta hore taariikhdaas ku daawateen dawashan qimaha iyo wararkii kale lixaad kale aha iyo waliba arimaha dalka Soomaaliya qosiyay ee dawashan qimaha leh haatanna in ku bilaawno New York ayaa waxaa la sheegay in ergada iyo waliba dulwasiinta sida xoogan uga dhax muuqda ay ka mid yihiin kuwa Soomaaliyeed warfar media ayaa isku hawshaynay wax ka ogaato dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya New York iyadoo shirkan loo kala kicin telefoono kula ma hoosaa halkaas ka soconayaan waxaana la sheegay in dalalka inta badan hormuudka ka arintaasi ay ka mid tahay dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo iyagu madaxweyne iyo yin ka kala ah golaha guud ee qaramada midoobay isku daygii ugu dambeeyay ayaa la sheegay in dalka Soomaaliya xubnihiisa oo helinaya ergada dalka Turkiga ay isku dayeen in ay la hadleen ama la xiriireen dalalka Shiinaha Tunisia ururka jamacada Carabta iyo ururka midowga Afrika Norway in ay sida uga dhaqsaha badan golaha amniga qaramada midoobay ay ugu meel mariyaan qaraar isurtaagaya gumaadka dadka reer Falastiin waxa la sheegay dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ergadooda oo aan had iyo habeen saaxanin ay isku dayeen in golaha amniga qaramada midoobay si degdeg ah u isugu yimaado si uu meel mariyo balse waxa la sheegay hadii uu isurtaago Mareykanka ama uu dul saaro codka diidmada qiyaana ee Tito in ay codsadeen isla markaana uu u dabayaalo kulan guud oo degdeg ah oo labada dalka wada shaqeeyaan wa Turkiga iyo Soomaaliya dawladda dalka Soomaaliya ergadeeda horfadhi media qaar ka mid ah la xidhay ayaa waxay xaqiijiyeen inay ku lug leeyihiin arrimaha dhanka kalena 18ka bisha oo bari ah ayaa la rajaynayaa in dawladda Soomaaliya markii ugu horeysay ay gudoomiso shir heer sare ah oo looga hadlayo dalka Myanmar iyada oo Soomaaliya ay noqon doonto in 30 sanadood kadib ay gudoomiso shir heer sare ah oo looga xajoorayo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Rohingya ee Muslimiinta Soomaaliya waxay hoggaamin doontaa markaasi shirka golaha guud maanta Tuesday da dhacaya maanta salaasada ah taasoo xaaladda lagu qiimeyn doono dhinaca afganbiga military ee dalkaasi ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda dadka muslimiinta Rohingya waxaan la sheegay in ka dhax muuqashada markaasi masraxa weyn iyo caalamka Soomaaliya barta hoggaaminta leh ay noqotay markii ugu horeysay arimo weyn dhanka kale waxa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya ku howlaneed habka markaasi loo diyaarin doono ciidamada dalalka Afrika iyada oo la doonayo in ciidamada Amison laga gaaro go'aanka madmaysa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa la sheegay in wadamada African ka ciidamadooda ka socdaan isku dayaan inay antaasi baajiyaan maadaama ciidankoodu ay dhaqaale aad u xoogan halkaas ku qaataan waxaana la sheegay in ay uga dhigeen dawladda Soomaaliya wax loo maleenayo in ay ku xumeeyaan kadib markii ay sheegeen in ciidamada Soomaaliya aan la isku halleey karin dhawaan qorshihii ciidanka qabiil qabiilka lagu kala saaray uu ha mid dalal sheeye iyo kuwa sokeeye iska kaashanayeen iyo dad sokeeye ah iska kaashanayeen kuwa soo doonaya in lagu baajiyo bixinta ciidamada Afrika ee laga doonayo dalka Soomaaliya in laga bixiyo dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxay sheegtay in qaab kasta iyo si kasta oo la doonayo in dalka Soomaaliya loo wajaho ay tahay in dawladda Soomaaliya habka ay ugu diyaar garowday la wareegitaanka awoodda iyo hoggaaminta amniga iyo xujinta ciidanka ee qalabka sidaan lagu ixtiraamo hag ayadoo adduunku oo kasoo kabanaya xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka si uun halka kuwa kalena ay hadda loo ogay ayaa waxaa markii ugu horeysay la taageeray qorshaha loo yaqaano ama waxa loogu yeeray vaccine passport oo loola jeedo qofka dhoofaya inuu haysto shahaadada vaccination ka ah ama inuu haysto in la talaalay yacni talaalka inuu maray hase yeeshee hay'adaha xuquuqriisanka ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen inay taasi tahay midab kala soo lagu bahdilayo dadka aan awoodin in la talaalo ama dadka aan talaalka helin ilaa iyo haddeer talaalkooda la gaarsiinin kuwaasoo gaar loo rafaadinayo ama gaar loo xayirayo waxaana arintan markii guraysay ku dhawaaqday garoonka diyaaradaha ee mid ka mid ah garoomada diyaaradaha adduunka ugu mashquulka badan garoonka Dubai madaxiisa Good Paul Griffiths ayaa sheegay in hatan wixii ka dambeeya garoonka Dubai uu aqbali doono waxa loo yaqaan vaccine passport noo ah markaasi in qof kasta oo talaalan uu qulquli doono halkaasii wuxuu sheegay in arintan uu aysan ahayn wax arintan waxaan ahayn aysan haysanin maadaama uu yiri waaxda dhinaca diyaaradleyda iyo gaadiidleyda dunidu waxay noqdeen kuwa jugta ugu weyn u gaadhay marka ay timaado dhinaca socotaanka oo ayaga ayaa rafaaday dhaqaale ahaan
intaas wuxuu ku daray in uusan sa waxba ka qaba karin cabashada iyo tabashooyinka ku saabsan dhinaca xuquuqdii meelka dhacyada kale ee arrintaasi laga sheegayo. Hay-adda weyn ee qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Mareykanka waxaa ku dhintay wiil yar oo aan ku noqday isagoo 19 jir ah markii uu wareysi ka qaaday madaxweynihii dalka Mareykanka Barack Obama. Timon Wafer, haddii 23 jir ayuu ahaa sanadkii 2009, ayuu wareystay madaxweynaha dalka Mareykanka isagoo 19 jir ah, waxaana loo doortay inuu madaxweyne Obama ka wareysto arrimaha waxbarashada ama su'aalo guud ahaantood ku saabsanaa dhinaca waxbarashada ayuu weydiiyey. Sida ay ku dhawaaqeen qoyskiisa, waxay sheegeen in 10 bishan uu geeriyooday, balse hadda una ayay ka qaadeen daaha ama dowlka ka qaadeen, iyagoo sheegay inuu ku geeriyooday gobolka Florida. West Bay ayuu South Bay ayuu ku geeriyooday Mr. markaasi Damon oo loo yaqaanay ayaa leeri Bama nanaystisa loo yaqaanay. Barta Facebook ayaa qoyska codsaday in loo soo duceeyo faasilsa kama bixin sababta uu geeriyooday. Cunuga wuxuu kaloo caan ku ahaa inuu ahaa nin aad farxad badan ayaa leeri. Waxa uu dhameeyay iskuul sare iyo sidoo kale jaamacad ayuu hadeerto uu ku jiray. Laakiin qoyska ayaa diiday in faasil ka bixiya waxa sababay geerida. Cunugaas mar adduunka oo dhan muuqaalkii uu ku wareystay ay ku dhawaad 100 milyan oo qof ay daawadeen oo dad ah. Hag daawadeysan qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda caalamka aan ku noqono wararka xogaha dhinaca kale ee diblomaasiyadda iyo dunida ee daawadeysan qiimaha leh mid iyo laba soo qabto wararka waaweyn ee dalka Falastiin. Ayaa wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin Riyad al-Maliki waxa uu ceebeeyay dalalkii uu ku dhurceebeeyay waliba golaha guud ee caalam islaami oo maqliya muuqaal shir ah oo degdeg lahaa ayuu wuxuu ku horceebeeyay dalalkii iyagu isku dhiibay ama la heshiiyey Israa'iil isagoo sheegay inay yihiin kuwa maanta u kaday Falastiin in lagu tunto ama in Israa'iil ay ku tumato. Wuxuu sheegay inay yihiin kuwa siiyey markaasi khadka cagaaran ama ishaarada inay ku socdaan caadiyeyntii lagu kala ordayey ee ku aadanayd gumaystaha Israa'iil oo ahayd gabi ahaanba mid aan waxba lagu bedelin oo xitaa aan lagu bedelin in ay dhameeyaan ama la soo afkooyo qabsashada gumaysiga iyo rafaadinta. Waxaa iyo waliba in ay dhulka ay runtii ay ka kacaan waxay noqotay warqad loo qoray oo markaasi suuliya saxeexa oo maamulka gumaystaha la siiyey ama taliska gumaystaha ayuu yidhi Mr. Maliki oo ka hadlayay shirka markaasi The Organization of Islamic Cooperation oo markaasi maqliya muuqaal isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee caalam islaam. Gumaystuhu buudi waxa ay ahayd in laga hortago, waxay ahayd in la kala diro, waxay ahayd in la manuuco alaabahooda, waxay ahayd in la cadaadiyo, laakiin maahay buuri in loo dadajiyo oo sheelaraha loo saaro ama lagu rooro, ayuu yidhi in lasoo dhaweysto iyada oo aan waxba la iska weydiin gabi ahaanbana aan la bedelin habka ay ula dhaqmayaan dadka carbeed muslimiinta ee reer Falastiin, ayuu khudbad markaasi cadifada haraysay uu ka sheegay taasoo laakiinse erayadeedu ay miisaanaayeen. Dhanka kale waxa uu sheegay in ilaahay hadar uu hadlayo ay 192 qof oo Falastiiniyiin oo carbeed ay ku dhinteen marinka qase, sidoo kalena ay dhaawacmeen ay ku jiraan buuri 108 caruur, 1200 kale ay dhaawacmeen, halka 10,000 kalena ay barakaceen, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in sidoo kale 13 kale ay ku geeriyoodeen marinka daanta galbeed ee West Bank. Wuxuu yiri waxa aan rabaa inaan idii sheego waxa ay carabta qaarkood sameeyeen wax la qaadan karo ma aha, ayuu sheegay. Wasiirada qaar ka mid ah ayaa si daran u cambaareeyay gabi ahaanba waxa ay ku dhaqmayso Israa'iil hase yeeshee waxa ay wajigabax aad u xoogan qabsatay dalalka Baxrayn, isku taga Imaaraadka Carabta, Marooko iyo qaar kale oo ay ka mid tahay Chad oo iyaguna wadamadii wajigabax xoogan la kulmay. Madaxweynayaasha dalalka Iran iyo Turkiguna khadka telefoonka ayay ku wada xidhiireen waxayna ka tashadeen waxa ayaga la gudboon iyadoo iyagoo sheegay in ay muhiim ka noqoto labadooda ay ka go'naato inay ka hortagaan Israa'iil. Xasan Ruuxaani iyo Dayib Erdogan waxa isla soo qaadeen ama isla garfayeen sida uu sheegay madaxa isgaarsiinta dalka Turkiga u qaabilsan madaxtooyada inaan loo dulqaadan waxyaalaha Israa'iil ay kula kacayso dadka Falastiin, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan looga hortago oo loo taakeeyo ama loo cambaareeyo isla markaana laga dhiidhiyo, ayuu sheegay. Hagaag dooshana qiimaha badan qaybta saddexaad qaytay.